dawadayaal dhammaantii ba jimca kariim daruuraha gugu iyo jiilaalka xiga xilliyada nimcada marka hayskudo nimaan xeri jirin ma xambaari karo xilku sida aan qabo xujo aakhiriya waa xulad bulshadu xal u raadiso iimaan xila xirfad iyo aqoon ummad lagu xukumo nimuu xaakimku siin ma xambaari karo xilka iyo wadiifadda ummad lagu hogaashana walle maaha shay fudud hadalhaynta ugu badan ee jamhuuriyadda jabuuti marka la eego waxa ay tahay doorashooyinka fooda lagu soo hayo waa doorashooyinka dowladaha hoose laba maalmood oo keliya baa ka hadhan xilliga loo qabtay in lasoo dhammaystiro dhammaan liistyada ka qaybgalaya doorashooyinkaasi liistyadaasi oo lageynayo xarunta brefektiirka ama maamulka gudoomiyaha gobolka jabuuti tan iyo 2006 waxaa lasoo maray maamulo kala duwan oo hogaamiya caasimada iyo gobolada maxay u qabteen ummadda reer jabuuti dadka reer jabuuti maxayse ka rabaan ugu horeyn waxaa xusid mudan xukuumadda jabuuti oo garwaaqsan dadaalka kala duwan ee lagu jiro horumarka bulshada reer jabuuti UNP aan ka warqabno inay tahay dalad uu hormood ka yahay madaxweyne geelle waxa ay door bideen duurkan in la hubiyo dhammaan musharaxiinta loo bandhigayo bulshada reer jabuuti si kastaba ahaatee warar lagu kalsoon yahay oon ka helay duco ka agdhow isbaysiga UNP ama RPP waxay xaqiijiyeen in 4 saco ee fooda lagu soo hayaa la ogaan doono ama la bandhigi doono liiska kama dambeynta UNP ay kaga qaybgalayaan doorashooyinkaasi asaamo waa horay tiri shoomeerka annagu ma naqaano shoomeerku wuxuu ka dhigan yahay waa qof aan inuu shaqaysta doonin yatra ninka dhuka u banaan yahay beeran kara ee wax kasta samaysan kara shoomeer ma aha yatrayn mayn casaamana madaxweynaha inaa u sheegaan doonayaa oo idhaaho casaamo waa meesha ugu horeysa ee la dagaalantay shaqala'aanta ee in laga soo barta ah khibradda shaqala'aanta lagula dagaalamo horta inaa alxamdulilah aan idhaahno wey waxaa xukuumadda jabuuti ay qaaday tallaabooyin kala duwan taasi oo lagu hubinayo wadashaqaynta guud ee ka dhexaysa maamulka dowladaha hoose iyo dowladda dhexe ee xukuumadda jamhuuriyadda jabuuti waana sababta ra-iisul wasaaraha jabuuti cabdulqaadir kaamil maxamed uu sahanka ugu jiro tan iyo maalmihan soo dhaafnay gobollada isagoo soo maraya isla markaana hubinaya dhammaan qaybaha kala duwan ee maamulka la baahinayo hadday noqoto in gobollada servisde concentrega waxay hayeen way sheegeen waxaad ka leedihii maam waxay baaniri dibite baa hadlay wixii kalena dolians baad siiseen waxaad dolians siiseen waa naga qaadnay waa tahay daawadayaal barnaamijkeena caawa waxaa si toosa in khadka igu jiro ogala qayb galaya guddoomiyaha golaha maamul ee cali sabiix cumar axmed wacays cagaaran cimilada xaq